بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيد الاولين والاخرين نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقره اعيننا محمد وعلى اله وصحبه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد ما انت قد عشر كني كسوب طبنات كتابك رياض الصالحينك ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu anfaco ayaan ilaahay weydiisanaynaa xadiidkii lixdan iyo saddexaadaan ka bilaabaynaa can abi hureyrata waxaa laga wariyey radiaallaahu canhu qaal abii hureyra wuxuu yiri qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam ilaahay rasuulkiisii wuxuu yiri hazaa waxaa duulay nebiyu nebi oo minal ambiyaai ambiyadii ilaahay ka mid ah salawaatullaahi ilaahay naxariisyaalkiisa iyo wasalaamuhu ilaahay nabadgelyadiisu calayhim ambiyada korkooda ha ahaatee fa qaala wuxuu yidhi nebigii waa ambiyadii hore nebi ka mid ah liqowmihi dadkiisa wuxuu ku yidrhi ciidankii uu kaxaysanayay ayuu wuxuu ku yidhi laa yatbacanii yuusan iraacin rajulu nin saddex qolo ayuu nebigan ilaahay iska reebi doonaa oo ka tirsan ciidankii saddexdaas qoloba mid kastaba duruuf ayaa la xiriirtay duruuftaasoo keenaysa in niyadoodii jihaadka ay dhammaystirmi weydoo laga yaabo inay fakaraan marka qof kasta oo gadaal laga haysto ayuu iska reebay nebigaan marka wuxuu yihi laa yatbacnii ninka koobaad waxa weye laa yatbacnii yuusan iraacin rajulunin kaasoo malaka hantay oo milkiye budcam ri'atin haweeney farjigaed macnaha haweeney nikaaxsaday wal xaal huwa asagu yuriiddu uu doonayoo rabo an yabniya inuu dhisto bihaa haweenaydii walamaa yabni bihaa aana weli dhisan oo aan aroosin nin naag nikaaxsaday rabana inuu arooso laakiin weli aan aroosinuo weli aan guri geysin yuusan iraacin uu yidhi maxaa yeelay niyadiisii gadaal ayay ku xiran tahay fakar ayaa gelaya xaaskii ayuu ka fakaraya ninkaas marka waxa weye niyadiisii ma kaamiloobi kartee yuusan iraacin walaa axadun qofna yuusan iraacin banaa dhisay axadkoo banaa dhisay buyuutan guryo dhisay oo walam yarfac aanan koryeelin suquufaha saanqaafkeedii iyo saqafkeediiyo nin guri inta dhistay gurigii aan kor ka dadin ee uu ka kala baran yahay asaguna yuusa iraacin waa nin gadaal laga hayste walaa axadun qofna yuuse iraacin axadkoo ishtaraac gatay qhanaman ari ow khalifaatin hala riman gatay walxaal hu asagu yantadiru uu sugayo owlaadaha ilmeheediiyo nin xoola inta soo iibsaday ay u dhalayaanoo weli dhalmadoodii sugayaahina yuuse iraacin صدق راس قلبا إن يدود أي كه فسها أيو النبي غاسي ديدا دي يي دي مركاسو إسكر رابي فغزا وأدولي النبي قاسي فدنا وحو أدوادي من القرية تولدي أيو أدوادي صلاة العصر عصر كسلاة ديسي أيو أدوادي أو قريبا وقت أيو أدوادي أو, أو قريبا وقت أدو من ذلك عصر كأدو أيو تولدي أدوادي فقال وحو يري نبيجي معناها قبل دع أي كن قط وقت جو لها أي قرحة إن يدع ذكر دواتي مرك فقال وحو ير للشمس قرحة دي وحو إنك أدق قرحة دي الله رلا يا مأمورة مدل أم رأي تهاي وأنا أنا جونا مأمور مدل أم رأي أنا ها أنا جي أديك وما مخلوق هاي إلى هاي أو أم رخ مرك اللهم إلهه إحبس إحبس ضاهي ها قرحة دي علينا كركي نكون ضاهيو ilaahoo noo celi oo intaysan naga dhicin si aan magaalada u qabsano ilaahoo noo xabis inta iftiinada ay tahy si magaaladaas aan u qabsano uu leeyahay fa xubisad waa la xabisay ilaahaya xabisay xataa fataxaallaahu ilaahay ilaa uu u furay caleyhi korkiisa magaaladii ilaa uu u furay marka halkaanna waxa weeye xadiiskii qeybtii hore dadkaas aa niyadoodii inay waxgalaan laga yaabo ayuu noo cadaynaya ee nebigaas iska reebay qeybtan kalena qoraxda arinteeda oo inay ilaahay makhluuqiisa tahay nebigaana ilaahay makhluuqiisa u yahay ilaahay uu baryay inuu u celiyo mas-alo kale ayuu halkaa noo sheegaya ho haniimada masalo ku saabsan oo waxa weeye haniimada nebi maxamed ummadiisa waa loo xalaaleeyey laakiin ummadihii hore looma xalaalayn oo waxa weeye markii khaniimo la helo khaniimadaas dab ayaaba leefi jiray inta la isku keeno haddii ay khayaana aysan ku dhex jirin marka wuxuu yidhi fa jamaca nebigii waa uu kulmiyey al khanaa'ima qhaniimooyinkii ayuu kulmiyey fa jaa-ad waxaa timid an naaru fa jaa-ad waa ay timid yacnii an naara dabkii ayaa uu u jeedaa ho dab ayaa yimid lita'kula si ay u cunto haa khaniimadii waa ay gubanaysay falam tadcamhaa ma aysan cuninoo dabkii ma gubin dabkii ma uusan gubin fa qaala nebigu wuxuu yidhi inna fiikum dhexdiinna ayuu ahaaday ghululan khayaano oo waxa weeye maadaama ghanimadii ay guba diiday khayaano ayaa ku jirta fal yubaayicni hayla mubaayacoodo min kuli qabiilatin qabiilo kastaba rajulin qof hayla mubaayacoodo qof tusinaya qofkaas macnaha qabiiladii khayaanadu ay ku jirtay ayaa laga ogaanaya hadda waa nebi ilaahay mucjiso wata fa lasiqad waa ay ku dhegtay yaddu rajulin nin gacantiis ayaa biyadihii nebiga gacantiisii ku dhegtayoo waxa weeye ninkaas macnihiisu waxaweeye isagaa xaday ma ahan laakiin qabiilka ragga wax xaday ku jiraan ayaa la ogaaday qyaxadii saii buhaari msi fa qaala wuxuu yiri nabigii fiikum adinka dhexdiina ayuu ahaaday alqululu khayaanadii oo waxa weeye adinka qabiilka ninkan uu leyahy qabiilkaaga ayaa khayaanada ku jirta o rag adinkan ka tirsan ayaa khaniimada khayaano wax ka qaatay fal tubaayicnii hayla mubaayacooto qabiilatuka qabiiladaadu qabiiladaadu hayla mubaayacooto falaaziqat waa ay dhegtay yadu rajulayni laba nin gacantood ow halaathatin yaddu thalaathatin saddex nin gacantooda biyadihi nebiga gacantiisii ku dhegtay oo waxa weeye waa nimankii wax qaatay fa qaala wuxuu yidhi nabigii fiikum dhexdiina ayuu ahaaday alquluulu khayaanadii nebigia nabi maxamed maaha caleyhi salaatu wasalam nebi maxameda nooga sheekeynaya والنبي أمبيا دي هو ركامي دا يوشع ايو اهايا اللي رهده النبي قي الساحب يوسف اهايا اللي رهده اذن كده دينا خيانة دو اهات صدع دينا فجاءوا واي كانا برأس مضح ايه ما دين ومثل رأس بقرة سع ماذي خيصوه كلاه او من الذهب الذهبه ذهب ويل ايه مال تيانو قرص دين سي ايه او يبتان فوضعوا واو لقى ها الذهب كي ayuu ku daray yacani qhaniimadiiyuu dhex dhigay fa jaa'atinnaaru dabkii ayaad yimid fa akalathaa waa ay cuntay xaalkii sidaasu ahaa qaniimadii hore ummadii hore qaniimadooda waxaweeye ma u bannaaneyn inay qaataan falam taxilla ma bannaanaan oo xalaal ma ahan al khanaa'imu kaniimooyinku liaxadin qof xalaal uma ahayn qablanaa anaga naga horreeya uu nebigu ley caleyhi salaatu wasalaam oo shantii sheeoo nabiga lagu khasiiso isku xadiidka ku jirtay أن أي كم من هذه الغنيمة إن محمد الله حلا عليه عليه سلامة وسلام لكن شن تشيء ما الخصائص المحمدية نبي إلهي وح وكو خص سفرية كبتنا علماء كتابنا كقرية شن تاس إسقاط ثم أحل الله إلهي وحلا عليه يري النبي عليه سلامة وسلام لما لنا أن نجا الغنيمة غنيمة يكون حلا عليه لما وقت إلهي إنه حلا عليه رأوا أركي ضعفنا أن نجا تاج دخيرنا دي إيه أو ديرنا دي faaxalla ilaahay macnaha lamaa ra-a ilaahay markuu arkay dacfanaa daciiftinimadkeenaiyo wacajsanaa caajiskeennaa faaxallahaa ilaahay uu noo xalaalayay ha hanaa'imtii lana anaga noo xalaalayey muttafaqun caleyh xadiiskaas bukhaariy muslim a isku racay alkhalifaatu halaha ririman bifatxil khaae la akriyo hadiyo la kordhigay almucjamati ee la dhibceeyey iyo wakasri laami laamkiyo lahoos dhigo جمع خليفة هل رمان أولا جمعيوه وهي الناقة وهاش الحواء حامل أي كله لهد هاشي معنا حديث كل يا أفراد السادس وحديث كيل باب كان اللي حظوه عن أبي خالد وحال حكيم بن حزام أها رضي الله عنه قال وحير قال رسول الله صلى الله عليه وسلم البيعان لودي وحكل لقدنا يبل خياري خيار أي خيار إليهين ما لم يتفرغ انت اي oo labada qof oo wax kala gatay markii ay wax kala gataan inta ay isla joogaan khiyaar ayay leeyihiinoo beeci waa ka bixi karaan haddii aysan isku laasimin oo aysan dooran beecaasi inuu laasimay ama aysan kala tegin qof kasta waxuu dhihi karaa waa ka noqday fa in sadaqaa haddii ay run sheegaan oo maaragtay beecii ceebihiisa iskugu run sheegaanoo qof kasta ahi hadduu ceeb leeyahay haddii kaleba shaygii tilmaamihiis ay ka runsheegaan oo wabayanaa ay caddeeyaan wixii ceeb ku jiray shaygaas buurika lahuma waa loo barakeeyaa fii beycihima beecooda ilaahaya u barakeya waa loo barakeeya weynka tamaa hadday qariyaanoo ceebihii isu qariyeenoo qof kastahy qofka kale wuxuu ka qariyay ceebihii wakadabaa waana ay been sheegeenoo tilmaamihii ku been sheegeenoo qofkaani shaygaan tilmaamo uusa lahayn iyiyo fiicnaan uusa lahaynuu ka sheeg muxiqaad waa la tiraa barakatu beycihima labadooda beecooda barakadiisaa la tiraa beecaas ilaahay barakadu ka qaada muttafaqun caleyh xadiidkan bukhaariy muslima wariyey marka dadka muuminiinta waxaa laga doonaya inaysan iskhayaanin oo waxa weeye beecii markay wax kala gataan inay ka run sheegaan si ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu barakeeyo hadii la isku khayaana beeca qish ayaa faafaya iyo xaaraan dembi ayaa imaanaya meeshaas fasaad ayaa ka dhalanaya bulshadaas waa halaagsamaysaa waa marka inuu nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam siduu mucaamaladii iyo wanaaggeeda noogu cadaynaya ayay daliil u tahay baabul muraaqabati muraaqabadii iyo qalbiga oo ilaahay lagu hayo ayuu baabkan ka waramayaa oo muraaqabada waxa weeye waxaad ogaanaysaa ilaahay inuu kula socdo waqti kasta inuu kula socdo a inuu kula socdo ayaa ogaanaysaa <marcha> marka ilaahay inuusa ku moogeyn ayaad ogaanaysaa marka ilaahay si waa inaad caabuddaa maadaaba oo macsidiisi aad ka fogaataa maadaaba laxdo kasta uu kula socdo qaala allahu tacaalaa ilaahay wuxuu yidhi alladii alla waa kii yaraaka ku arkaya xiina taquumu markaa istaagaysid iyo wa taqallubaka gadgadoonkaagu ilaahay arkayaa nabi maxamed ow fisaajidiina kuwii sujuudayay aada maaragtay kugadgadoomaysid oo aad dhex gadgadoomaysid oo dhex joogtid marka macnayaal badana lagu fasira xataa nasabka nabiga waa kamid m macanida lagu fasire waxa weeye calaya kulli xaal ilaahay waa arkaya nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ku arkayaa huu leeyahay markaad istaagaysay markaa kuwa sujuudaya oo tukanaya aada dhex gadgadoomaysay oo aada la tukanaysay marka macneheedu waxa wey ilahay xaalad kasta waa kula socdaa qof kastana waa sidaas marka ilaahay marba hadduu uu wakti kasta kula socdo xaalad kasta uu ku og yahay inaad digtoonaata we oo macsidii ilaahay aad ka digtoonaatid aadan xataa meelna waxba kuma qarisan kartid oo ma dhihi kartid waxa weeye ilaahay ma arkaye aan hoos wax u sameeyo a ilaahay haddaad kor u samaydid iyo haddaad hoos u samaydidba waa iskugu mid qawaqaala llahu tacaala ilaahay wuxuu yidhi wahuwa alla macakum adinka micigiina ayuu ahaaday ainama kuntum meel kasta oo joogtaanba ilaahay micigiinuu yahoo bicilmi cilmigiisu ku yahay meel kastaoo joogtaanba ilaahay micigiina wey haa waxa weeye ayadaha tusinaya inaan ilaahay meel loo tiiri karin ayay aayadani ka mid tahay markaa ilaahay meel kasta cilmigiisu ku jira ku joogaa oo waxa weeye boos lama dhihi kara ilaahay meel heblo jooga waa tii imaamu shaatibina mm imaamu taxaawina caqiidadiisa marku hadlaya sheekhii salafka uu lahaa laa taxta wiihil jihaatu sit ka saa'iri mubtadacaat lixda jihaba ilaahay ma koobaan kor iyo hoos midig iyo bidix hore iyo gadaal sida makhluuqa kalaba waa caqiidadii salafo saalixiinku ay aaminsanaayeen marka ilaahay meel kastaba cilmigiisu ku jooga jiha looma tiirinayo ma dhigi kartid xataa ilah allah mawjuudun fii kuli makaan lama ogola waa inaad bicilmihi tiraahda cilmigiisu ku jooga wa qaala tacaala ilaahay wuxuu yiri ina allaha ilaahay laa yakfaa ilaahay laa yakfaa kama qarsoono caleyhi ilaahay korkiisa shay un waxba wax ka qarsoon ma jiraan fil ardi dhulka dhexdiisa walaa fi samaai samada dhexdeeda ilaahay dhulka dhexdiisa iyo samada midna dhexdeeda wax uga qarsoon ma jiraan meelkasoo joogtiina micigiina ayuu yahay cilmigiisu ku yahay marka hadda wax waa qalbiga waa inaa ku haydid ilaahay oo aada macsidii iyo dembigii iyo xumidii o dhan iska ilaalisid sida ugu fiicanna aada u caabudid istustusa aada iska ilaalisid ilaahay illaa markastaba isagaa ku arkaya allahaas marna aan ku moogaanayna la rabaa inaad qaabka ugu fiican oo ula mucaamalootidoo u caabudid aqataaa waqaala laahu tacaala ilaahi wuxuu yidhi inna rabbaka adiga rabbigaagu la bilmirsaadi waxa weeye kuurgalka ayuu ahaada macnaha mirsaad waxa weye waa qofka markaa meel inta ugu gambatid aad si kadiisa ku qabatid oo kale haa marka waxa weeye ilaahay waxaweye waa ku og yaha laga wadaa mida kale macnaha mirisaadka waxaa kaloo ay keenaysaa qofkaani siduu iskaga moog yahay oo dembi iskaga jiro oo xumaan iskaga jiro ayaa marka dambe si kadiisa ilaahay ku qabanaya oo ruuxda wuu uga qaadaya wa qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi yaclamu ilaahay wuxuu ogyahay khaa-inata alacyuni indhaha midooda wax khiyaanaysa iyo wamaa tuhfi suduur laabaha waxa ay qarinayaan wax kasta ilaahay waa ogyahay marka maadaama ilaahay hadda xaaladeennao dhan sidaas uula socdo waxa waajibka nagu ah oo muhiimka noo ah waa inaan xaala sidaas aan ogaano oo aan ilaahay subxaana wa tacaala aan caabudno ilaahay subxaanau wa tacaala aan ikhlaas aan ola nimanno cibaadadeenna aan qurxinoy الواردات خص في الباب باب كثيرة مدفرة ومعلومة معلومة ليغان وما الأحاديث أحاديث كي فالأول حديث كهري عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال وحي ربينا ما وقت نحن أنه عند رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى رسولك إس أكتيس أن ذات يوم من مال النجو رسولك إلى أكتيس جومنا إذ وقت استطلع وح صوب حي علينا كركن الرجل من أي صوب حي rajulka oo shadiidu bayaadi thiyaabi dharkiisa cadaankiisa uu daran yahay nin aada u dharcad oo waxa weeye dharkiisu nadiif yahay oo safariyo midna aan soo marin ayaa korkeenna kasoo baxay rajulkaasoo shadiidu baya sawaadi shacri tintiisa madowgeedu aydarau daran yahoo aada u tin madow oo macnaha nin oo hadda soo qubaystoo meel dhow kasoo baxo labiskiisi iyo tintiisay ogyihiin qof safar ku yimid aan ahayn rajulkaasoo laa yuraa aan lagu arkayn caleyhi qofkaas korkiisa atharu safari safarraadkiis wax safar raadkiisa kuma yaallo walaa yacrifu mana garanayo hu rajulkii mina anaga xaggeena xaalw ka ahaaday axadun qofna ma garanayo oo waxa weeye qof yaqaana ma jirin qof yaqaana ma jirin waa xadiidka arbaciinka xadiidka labaad wey fastamara calaa mashihi socodkiis ayuu daa'imoo sii watay xataa jalasa ilaah uu kala fahiistay ilanabiyi sal llaahu alayhi wasalam nabiga ilaa uu kala fariisto socodkiisa kusii socda marka qaabkii u fariista uu noo sheegaya ho qofka ardaygaa qaabab ka mid a inuu uu sheekhiiso oo dadkii waxbaraya ola fariisto aadaabtii u baraya fasnada waa uu tiiriyey rukbateyhi labadiisa jilib malaku jibriil labadiisa jilib wuxuu ku tiiriyey ilaa rukbateyhi nabiga labadiisa jilib caleyhi salaatu wa salaam macnaha nabiga hortiisu soo fariista jilbuhu ka horkeen wawadaca waa dajiyey jibriil rajulkii wy waa malaku jibriil gadaalanaal kaga caday doonaa kafayh labadiisa calaacalood ayuu wuxuu ku dajiyey calaa fakhidayhi labadiisa bawdo labadiisa cajaraji waxae calaa fakhidaydan laba macna lagu fasira calaa fakhidayhi nabiga labadiisa bawdo gacnaa saartay markuu nabiga labadiisa bawdo labadiisa cajar gacnaha saartay waxay taasi tusinaysaa malaku jibriil iyo nabigu caleyhi salaatu wasalaam siday saaxiibba u ahaayeen oo iskugu dhawaayeen ayay tusinaysaa haddii leehah calaa fakidayhi labadiisa bowdo asagaa isi saartay gacnihiisana bawdooyinki isi saartana waxa weye sida ay aadaabta fiican ay tahay wey laakiin marka kalena hadda markii malaku jibriil yo nabiga ay dhex marayso aadaabtii fiicneed waa tahay waa saxbadoodii waa mucallinkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wa qaala wuxuu yihi malaku jibriil yaa muxamadu nabi muxamadow ahbirnii iiga waran عن الاسلام عن حقيقة الاسلام، الاسلام في حقيقته. يا محمد مرك ونبي اه غويا راي، إلهي نوح ولاية هي، لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا. نبي غويا رنينة، سيدنا أدينكو اسكوغويا رتانا يا فلان يا هبل، ومجعيس كاليوم مجرد. معايا إلى إلهي النبي غويا عيسى أفرجي قرانك ومحمدة محمد أحمد وكوشا afarta jeerba oo maxamed la sheegay iyo marka axmed la sheegay oo magacii nabiga magacyadiisa cadiya la sheegayba magaca kaliya ilaahay ma sheegina risaaladii wax tusinaya ayuu ilaahay subxaanah wa tacaala uu daba dhigay marka magaca kale in loogu yeera nabiga lama ogola marka malaku jibriil maxuum yaa maxamed u yiri oo nabiga magaciisa kali ugu yeeray waxaa layiraahdaa wuxuu ugu yeeray waxa ahaad laya intaa aayadaasi soo degin ka hor waa la yihaahdaa a oo inta aayadaasi soo degin ka hor ay ahayda layhaahdaa ama waxaa kaloo la yihaahdaa malaku jibriil waa nabiga mucallinkiisii mucallinkinu inuu qofka ugu yeero magaciisa xaqu uleeyahy laakiin dadka kalea laga nihi taasna waa layrahdaa wuxuu yidhi marka nabi maxamedow iiga waran islaamka xaqiiqadiisa fa qaala rasuulullaahi sala allaahu calayhi wasalam ilaahay rasuulkiisa wuxuu yiri al islaamu islaamka xaqiiqadiisa haddaa rabtid oo waxa qofku muslim uu ku noqonayah an tashhada inaa qirtid wey an laa ilaaha ilaah kale oo xaq lagu caabudaahay inuusa jirin ila allaahu ilaahay ma ahana ilaah xaq lagu caabudo oon ilaahayga weyno waaxidka ahayn ma jiro wa ana muxammedan nebi muxamedna rasuuluullaahi ilaahay rasuulkiisa inuu yahay inaa qirtid wey aa intaas waa kalimatu tawxiid wey wa tuqiima asalaata salaadii inaa oogtid wey oo salaadii iqaamadeedi waxaa weeye shuruuddeedii iyo arkaanteedii iyo wixii o dhan ayadoo aadaabteedii dhammaystiran tahay hadaa la timaadid salaaddii waa oogtay rugniga saddexaad wa tu-tiya zakaata zakadii inaad bixisid wey aa zakadii inaad bixisid wey oo dadkii mutay ah siido shuruuddeedii aada la timaadid rugniga afraad watasuuma ramadaana ramadaankii inaad soontid wey ramadaankii inaad soontid wey waa rugniga afraad rugniga shanaad wataxuja albeyta kacbadii inaad xajisid weeye beytkii ilaahay inaad u xajisid oo soo soo xajisid in istadacta haddaa awoodid ilayhi ila lbeyti beytka intii ka ah sabiilan wadda ahaanoo saadkii aad ku bixi laheed iyo kaa dadka uga taga laheed waajibka nafaqadud kugu tahay iyo gaadiidkaad ku bixi laheed aada awoodeysid rkaan marka islaam waa shantaas waa shahaadada iyo salaada iyo zakada iyo soonka iyo xajka qaala wuxuu yidhi sadaqta waa run sheegtay fa cajibnaa waan la yaabnuu yiri ninkia wuxuu yidhi waa run sheegtay awal waxbuu weydiinayay marka maadaama uu wax weydiinayey oo sidii qofaan aqoon uu wax u weydiinayo waa run sheegtay ma dhihi kara qofku warun sheegtawadhihi kara qofyaqaan fa cajibnaa sayd cumara marka wuu ley fa cajibna waan la yaabnay lahu ninkii yas-aluhu nabiga wuu weydiinayaa kal jaahili sidii qof aan waxba aqoono kale wayusadiquhu waana u rumaynayaa kal caalimi sidii qof yaqaanoo kale sidii qof wixii hore u yaqaano aqoon u lahaa oo kale ugu rumay qaala wuxuu yiri rajulkii oo socdo malaku jibriilah fa abirnii ii sheeg canliimaani can xaqiiqati liimaani iimaanka dhabtiis wax iga sheeg qaala wuxuu yihi ninkii an tumina ما ينبيه حدوي عليه الصلاة والسلام قال النبي جوحي أن تؤمن إن رمي سدوي بالله إلهي إن رميست وأركان الإيمان كي إله إن رمي سدوي وملائكته الهي كل إله ملائكته إن رمي سدوي وكتبه إلهي كتبه س إن رمي سدوي ورسوله إلهي الرسوله س إن سدوي وباليوم مالك إن رمي على آخر الدنبي وتؤمن إن رمي سدوي بالقدر قدرتي خيره كيسة قدر كيسة ونعكسين وشره كيسة حنبا إنا رومي سدوي مركا أركان تاس لحدوي إنا إلهي رومي ملائكتي إنا رومي كتبتي إنا رومي خصوصي خصوشي إنا رومي سد مالنكي آخر إنا قدرتي إنا رومي سد تيدا ونعكسين تنكلاب لحدا سوحا لير هذا أركان الإيمان قال وحو يري ننكي صدقت ورمشاك مركا واللح أو أركان الإيمان يشن ربعني أركان الإسلام. وحلاقي هذا ضبطا أنتلا ويديو. ااا آه... إن أركان الإيمان يا أركان الإسلام لبضع بقوة يعني. وق وح مهمة. وحضنا آت وير. هدي آت دم عديد إنا برتد. أركان الإيمان يا أركان الإسلام قوينه مممن إنا قوة إنا معها. هل مرددنا إشكو أخريه. شن أركان الإسلام وشن. وتوحيد كقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. هي سلطة. هي ذكاء. iyo soonka iyo xajka shantaas waa arkaanuul islaam arkaanuul iimaanna waa lix ilaahay in la rumeeyo malaa'igtiisa in la rumeeyo kutubtiisa in la rumeeyo rusushiisa in la rumeeyo maalinka aakhire in la rumeeyo iyo qadarta ilaahay inaad rumaydid lixdaasna waxaa la yadhaahdaa arkaanu uliimaan a la yahaahdaa qof kasta oo naga mid ah inuu korka ka yaqaano waa fiican tahay waana wax fudud marka wuxuu yidhi run ayaa sheegtay arkaanu اimaanna waa sax qaala rajulkii ninkii wuxuu yidhi waa naloo caday doonaa ninkan waa malku جibril faaخbirnii ii sheeg can الxsaani samafalkii saan waa ax ga she saan waxaa la ado wax iga sheeg qaala wuxuu yidhi أn tcbud اllaha nabgu wxuu yihi laه الslaaةu وslaam ixsan hadaa rabtid an tcbud اllaaha ilaahy inaa caabudid weye kaannaga taraahu sidii inaad arkay sidoo kale haa sidii ilaahay inaad arkay sidoo kale inaa u caabudid wey oo haddaad aamintid ilaahay inaad arkaysid waxa weeye gef iyo qalad iyo dembi iyo midnama sameynayd haddii maqaamka ilaahay ku gaarsiiyo waxa weeye qofku hadduu madaxweyne ama boqor ama maaragtay o uu hor joogo dadka waaweyn oo wax maamula wax oo ammaanka qofkaas wax u dhibaya ma samayn karo maxaa yaele wuxuu ka cabsanayaa in oo dadka ciidamada ammaanku inay markaasbadafaan oo khatar naftiisa geliyaan marka hadda ilaahay weynaa haddaad hor joogtid see u samaynaysaa wax kakasoo horjeeda oo uusa ogolayn sidaa u samaynaysa ilaahay subxaana wa tacaala haddaa markaa aamintid oo aad gaartid in qalbigaaga markastaba ilaahay aa ku haysid waxaweye waxaad gaaraysaa heer aadan samay karin dembi marna oo aada ogaanaysa ilaahay inuu micigaaga yahay bicilmi ku yahay fain lam takun taraahu haddii aada ilaahay arkayn oo macnaha aadan gaarin heerkaas aada maaragtay gaartay inuu ilaahay subxaanau wa tacaala aada arkaysid oo aada maaragtay u caabudi karin ilaahay sidii adigoo arkayo kale fa innahu yaraak ilaahay asaga ayaa ku arkaya ilaahay waa uu ku arkaya e markaas waxa weye cibaadadiisa ku dadaal a cibaadadiisa ku dadaal ilaahay wuu ku arkayaa waayahay marka mar hadduu ku arkayo waxa weeye hadda meel aad qalad ku samayn kartid iyo meel aad kula dhuuman kartid ma jirto masaladan oo meesha ay ka qaateen culamada islaamka taskiyada iyo tasawufka iyo hadda tasawufku salafkii agtiisana waa ka jiray waxa weeye wuxuuna ahaa wax aan la heli karinoo qofkii waqtigii salafka suufiga ahaa waxa weeye waxay ahayn dad ilaahay doortay oo dahiran oo dembi oo dhan ka fog cid kastoo bedasho oo maaragtay ama waxaan laa-iq ahayn maaragtay kusoo kordhiday waa qalad waxa weeye tasawufna ma sheega karaan waxawey waana laga bari noqona lakiin tasawufku sidiisa waa xaq weeye waxaa laga yaaba dadka qayb markay doodayaan inay yidhaahdaan waqtigii rasuulka iyo waqtigii saxaabada ma wax suufiye leerahaa jiray marka ma jirin wax suufiye leera waqtigaas marka sufiya waa baadil in iraan dhici karta waxa weeye taas waxa weye diintii o dhanoo la inkirayo ay ka dhigan tahay markii daliilkaas laga dhigto sababto ah macnaheedu waxa weye qofku wuxuu lehy waqtigaas wixii aan jirin oo dhan ma jiraan hadda waqtigaas culamo mufasiriin lara miyaa jiray ma culmo muxadiiinculamo mufasiriin laira tafsiir ku tahasusta miyaa jiray culamo muxadithiin lairah miyaa jiray waqtigii rasuulka ma culimo lairaahda fuqahaa jiray ma culamaa ulcaqiida jiray ma culamaaul carabiya jirin ma jirin magacyadaasoo dhan waa isdilaaxaad iyo magacyo oo ku baxay qolo kasta shaqaday qabatay haa marka culummadii sharxday fiqhiga fuqaha laeraa kuwii qur-aanka sharxay mufasiriina lairaa kuwii axaadiita qoray muxadiiina lairahda waxa weeye kuwii culmacarabiya qoray culamaa ulcarabiya lairaahdaa kuwii maaragtay taskiyada iyo ixsaanka ka hadlay kuna dhaqmay siday ahaadna u qaatay suufiya loo bixiyey marka sidaasaa macnuu ha laakiin waxaan shaki ku jirin in qaladaad badan uu jiro cid kasta oo tasawufka sidii u ahaa si aahayn u isticmaashona ahlu baatil weey waana laga bari noqona wax loo difaacayna ma jirto qaala wuxuu yiri ninkii rajulkii oo waa malaku jibriil gadaala nal kaga cadday doonaa fa ahbirnii ii sheeg canisaacati saacadda qiyaamo wax iga sheeg qaala wuxuu yidhi mal mas-uulu midka la weydiinayaahi canhaa saacaddii xaggeeda wax laga weydiinayaahi biaclamo mid ka og ma ahan minasaa'ili kan wax weydiinaya macnaa kaama aqaan anigu laba dhowr macnaa lagu fasiraa oo anigu kaama aqaanoo adigaa iga yaqaanoo iga ogba waa la ihaahdaa ama kaama aqoo ogiyo labadeennuba waa naqaanaa isku siyaa u naqaanaa waa lagu fasiraa ama kaama aqoo ogiyo labadeenaba ma naqana saacadda qiyaamo marka intaa nabiga la ogeysiinay hd laakiin markii dambe nabiga wax kasta oo dhacaya aduunka ilaahay subxaana wa tacala waa ogeysiiyey hada waa ka xabad xabad uga sheekeey nabigu caleyh salaatu wasalaam qaala nabigu wuxuu yiri fa abirnii iseeg can amart yrajulk wuxuu yii malau jibriil fa ahbirnii iisheeg can amaaraatiha saacadda qiyaamo calaamadaheeda wax iiga sheeg calaamadaha saacada qiyaamo wax iiga sheeg lagu garto inay soo dhow dahay qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam an talidal amatu adoontii inay dhasho weeye rabbatahaa sayidadeedii adoontu inay dhasho weeye sayidadeediioo qof sayid u ah macnaha tan waxa weeye mathalan inta dadkii naagihii adoommada ahoo la suriyaysanayay inta bataan markaas ay naagtii dhasho gabar gabadhaas ay dhashayna ninka sayidka u ahoo boqorkaahay ku xugum noqonaysaa oo oo aabaheed maadaama u xor yahay marka gabadhiyaa hooyadeed waxay utahay sayida camal macani kalena waa lagu fasiraa waantara iyo inaa aragtid weeya alxufaata kuwii cagaha cadaa calaamaadkai qiyaama waxaa lagu gartaa tan hadda masalo taaganba weeyaba waantara inaa aragtid weeya alxufaata kuwii cagaha cadaa al curaata ee qaawanaa alcaalata ee faqiirka ahaayeen ricaa ashaaci ariga ra-acajireen yatadaawaluuna oo ku dhirirtamaya fil bunyaani dhiski oo wuxuu leh nabigo calyhi salaatu wasalaam dadkii ree baadiyaha oo iska cadda cagaha cadda oo qaawana oo maaragtay faqiirka ahaa ee intarhe magaal noqday oo hanti yeeshay guryo dheer reer dhistay ku faantamaya qof kasta ah uu leeyahay aniga kaa guri dheer iyo aniga kaa guri dheer taas inay aragtid weya taas ada hadda waa taagantahay dadkii noocaas ahaa ayaa hadda aduunka laga yaabaaba inay u hanti badan yihiin ama ay ku faantamayaan hadda awaa xaalad la taagan yahay thuma indalaqa ninkii waa tegay rajulkii waa iska tegay markaas oo waa malaggii wax su-aalayay fa labithtu waa nagaadu yiri sayid cumar meliyan waqti ayaa nagaaday zaman ayaa nagaaday oo sii joogay ilaa saddex maalmooda leray thuma qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam yaa cumaru cumaro atadrii ma garanaysaa manissaa-ilo qofka wax weydiinaya qofu aha ninka waxay weydiinaya nin aha ma garanaysaa qultu waxaai allaahu ilaahay rasuul rasuulkiisa aclam og ilaayo rasulkiisa g qltu waxaa allahu rasulalam ilahay rasuulkiisa og markii masale cilmiya lag weydiiyo sidaasaa fiicano inaad tiraahd ilaahay iyo rasuulkiisa og macnaha oo aadan maaragtay ama allaahu aclam aad tiraahdid oo aadan la soo boodin adoon aqoon sababto ah qofkii waxaasku weydiiyo kuu faa-iiday lahaa haddaad muujisid wix inaad taqaanid adoon aqoon ayaa laga yaabaa inuu kaa gaabsado wixii uu kuu sheegi lahaa uu kaa hakeysto marka waa inaad cilmigeeda ilaahay u bandhigtaa qaala wuxuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam fa inahu ninkii oo wax weydiinaya jibriilu waa malaku jibriil ataakumuuna idin yimid yucallimukum asagoo idin baraya diinakum diintiina isagoo idin baraya a rawaahu muslimun diintiina isagoo idin baraya uu idin yimid marka macnaha diinta hadda nabigaa sheegay jawaabihii iyo waxa dhan oo nabigaa baray calayhi salaatu wasalaam laakiin malaku jibriil sabab u noqdoo maadaama su-aalaha isaga uu weydiiyey rawaahu muslimun wamacnaa talida alamatu talidu laamatu rabatahaa ama an talida alamatu rabatahaa addoontii inay dhasho sayiddadeedii ay sayidda tahay sayidadeedi macneheed waxa weeye wamacnaahu antakthura saraari naagihii la suriyeysanayay oo addoonnimadka lagu haystay inay bataan xataa talida al amatu ilaa adoontii ay dhasho asuriyatu ee la suriyeyst bintan gabar lisayidiha sayidkeeda ay u dhasho wa bintu sayidi sayidka gabadhiisuna fii macno sayiddi sayid ayla ay ka dhigan tahay wa qiila kayru daalika macnahaas macn ahayna waa lagu fasiray walcaalatu أن كو فقير كها الفقراء وفقراء ديوي وقوله يرمليا وقتنا أي زمنا طويلا وقت داروي وكان ذلك أرن كاس نوحوها ثلاثا صدح مع الموضة الثاني حديث كلابات باب كي مراقبة كو الرمية حديث كده راهد كاسو هذا جبريل مراقبة وحو كلا قيبته أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك إن إله عابد سيدي أدو أركيا هذا هركاس جارسيسنا إن أجتيد إنه إلهي كأركي حديث كلا بات عن أبي ذر وحال جوري جندب بن ابن ابن جنادة يو أبي عبد الرحمن معاذ بن جبل رضي الله عنهما معاذ بن جبل يا أبي ذر لبدا سوحة لقوري عن رسول الله صلى الله عليه وسلم إلهي رسول كيسي وحيكوري قال إنو يري نبقو عليه الصلاة والسلام itaqillaaha xaydu maa kunta ilaahay ka cabso meel kasta oo aad joogtid ittaqillaaha ilaahay ka cabso xaydumaa kunta meel kastoo joogtid guriga haddaad joogtid masjidka haddaad joogtid wadada haddaad socotid suuq haddaad joogtid hada kaligaa tahay haddaad dad la socotid meel kastoo joogtid ba ilaahay cabsidiisa ku dheg hadalkan nabigu uu ku leeyahay waa abidar iyo wuxuu ku leeyahay mucaad binu jabal oo aclamu lnaasi bilxalaal wlxaraam ahaa xalaashiiiy xaaraamta ninka ugu aqoga asxaabta oo mucaadaha wa atbici sayi'ata xumaantiina raacsa alxasanata wanaag tamxu xasanadii way tiraysaa ha sayi-adiya oo haddii dembi kaa dhaco dembigaas wanaag daba dhig wanaagaasa kaa tirtiraya oo waxaa la yahaha dunuubta yaryar qofka markay ka dhacdo haddii uu weyse iyo kheyr kale iyo uu sameeyo kheyrkaasi waa uu tirtirayaa laakiin dunuubta waaweyn toobadkeen a u baahanta wakhaaliqinnaasa dadkiina la dhaqan oo la mucaamalo bikhuluqin dabeecad xasana wanaagsan iyo ahlaaq wanaagsan xadiidkan marka saddex xaq ayuu wataa halaerahdaa xaq oo ilaahay qofka kuleeyahay waa inuu qofku ilaahay uu caabudo oo ka cabsado iyo xaq qofku naftiisa ah waxa weye haddii xumaane ka dhacdo inuu iska tiro iyo xaq bini-aadamku kugu leeyahoo akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan inaad kula dhaqantid رواه الترمذي يحديث كسوة ورياء إمام الترمذي وقال وحير حديث حسن وحديث حسنة الثالث حديث كصدحات عن ابن عباس وحالة رضي الله عنهما عبد الله بن عباس الغوري <تصفح> قال وحيري كنت وحأها خلف النبي صلى الله عليه وسلم نبيك جدالك سيئة عنها نبيك جديدك أسراره يوما مالا أيام النبي قدال كيس سارا فقال وحو يري يا غلام ويل كانو اني انو اعلمك وحن كبريا كلمات اريا ايا كبريا ويل كانو انو كلمات ان كبريا هن نبي عليه الصلاة والسلام كو احفظ الله الهي حفظي يحفظك هكو حفظي الهي حفظي وإلالي هكو حفظي إلهي إلالي معنى يبا معنى إله إلهي إلالي كره إلهي إلالي وحال لوغة جيدا يحفظ أوامر الله إلهي أوامرتي تي وعلى غير عددك قيب إني تأويل كي يديدان ويرهدان تأويل وحب الله ومباهنا لكن ما لها غار كود وقصب إني تأويليان محايا لقف ليه كرا هدا إلهي إلالي ما تشرته وحاد إلالي يساوى إلهي أوامرتي تي إحفظ أوامر الله وحيا إلهي كفر إلالي وتأويل يحفظ ixfadillaahi ixfad awaamirallaahi ilaahay waxyaalihii uu ku farayo awaamirtiisa ilaali tajidhu ilaahay waad helaysaa tujaahaka hortaad ilaahay ilaali hortaadaad ka helaysaa ufiirsa xadiidkan waa axaadiidta oo mutashaabihaadka aoo haddii sideeda loo daayo macno kale uu ka dhalanaya dadka qeyb waxaa laga yaaa inay leyn ilahay meeshaasuu jooga oo ku dadaalayaan oo leyn ilahay isagaa sheegtay xadiidkan waa xadiid nabi maxamed caleyhi salaatu wasalam laga warinaya uu le ilaahay hortaadaad ka helaysaa

culumada ahaa siday diintan u sharxeen ugu sharxin markaad tiraaha ilaahay asagaa sheegtay carshiguna dul jooga ee asaa ku dhegtid hadda waxaan soo aqrinaa wahuwa macakum ainamaa kuntum ilaahay micigiinuu yahay meel kastoo joogtaan haye maxaad ku fasiraysaa ilaahay asagaa sheegtay tanna marka ma awilaysaa taasna ma awilaysid miya hawadaadu siday rabtaa diin nooga dhigaysaa o mida kale nabiga wuxuu lay alayhisalaatu wasalaam ilaahay xifdi hortaadaad ka helaysaa ow horta ilaahay xifdi ilahay maad ugu xifdi kartid waxaa la xifdinayaa awaamirta ilaahay wey ilaahay hortaadaad ka helaysaa maagta macnaheedu marka ma ilaahay meel uu joogood kasii maraysaa jirta maya waana sida culamadu ku fasireen tajidhu tajid raxmatahu ilaahay naxariistiisa ayaad helaysaa tujaaha ka hortaadaana ka els hortaada ayaad ka helysaa waa yahay naxariistiisa ilaahay hortaada ka helaysaa haddaad awaamirtiisa xiftiisa idaa saalta ilaahay ahaddaad wax weydiisanaysid fas-alillaaha ilaahay weydiiso xaqiiqadu sidaas weeye laakiin haddii bini aadamka a wax weydiisatid kaalmihii majaazka ah o caadiga aha weeye laakiin qof kasto wax ku siiyo iyo qof kasto ku cawiyaba waa wax uon ilaahay kugu soo dhiibo ogow haddaad wax weydiisanaysid ilaahay weydiiso

calaa an yanfacuuka inay ku anfacaano wax kuu taraan bishay-in shay kugu anfacaan lam yanfacuuka kuma anfacayan waxba kuma tari karaan ilaa bishay-in wax ma ogiye qadka tabalaahu ilaahay uu qadarayhu shaygaas lakaadi ku qadaray wax ilahay kuu qoray ayay kugu anfaci karaan qofstouema hadday isu yimaadaan calaa an yaduruuka inay ku dhibaanna bishayin wax kugu dhibaan lam yaduruuka kuma dhibi karaan ilaa bishayin ma ogiye say qad ka taballahu ilaahi uu qadaray hushaygaas calayka korkaaga o laka markii la ydahada waa nafciga wax ilaah nafcigooda kugu talagalo caleyka markii la ydhahdana waxaweeye waa dushaado dhibkaaga ah a wixii lagu qadaray kaliya an kugu dhacayo ruficat alaqlaamu qalimaantii waa la koryaal wajafat suxufu warqadihiina waa qalaleynoo wixii la qori lahaa waa horaa la diyaariyay wa wax diyaarsan waxga dhacaya رواه الترمذي حديث إمام الترمذي أولي وقال وحيد حديث حسن صحيح حديث حديث حسن وصحيح وفي رواية غير الترمذي إمام الترمذي غير كيس رواية أهو حاكسو احفظ الله إلهي حفظي وأوامرت إلهي حفظي تجده تجد رحمة ونحريسي لساكه ليس تجاهك وارتاد تعرف قرؤ إلى الله إلهي أقنص في الرخاء وقتك برواغضة ومعنى وقتك برواغضة كجرتد ilaahay halmaamin cibaadadiisa ku dadaal waxa weeye macnaha waqtigaas aha ka toomin yacrifka ilaahay ha ku garta fi shidati ha ku ogaada waqtiga dhibaatada oo macnaha haddii aada ku dadaashid cibaadadii iyo khayrkii waqtigii ilahay kuu gargaaray waqtiga aada dhibaataysan tahay ilaahay wuu ku caawinayaa waclam ogow ana maataaka ana ma akhta-aka wax allaale waxii ku gafay oo ku baal maray oo aan kugu dhicin lam yakun ma ahaanin liyusiibaka inuu kugu dhacayo wamaa asaabaka wixii kugu dhaco kugu habsadana lam yakun ma ahaanin liyukti'aka inuu ku gafayo wixii hadday wax ku agmaraan ha dhihin waxaasiyo waxaas haddaana meeshaas ka tegi lahayn waxaasa igu dhicila hadhihin kuguma dhecen marba hadday ku gafeen wixii kugu dhacana hadhihin haddaan meeshaan aanan joogi lahayn waxaana iguma dhacen waclam ogow ana nasra gargaarku macaasabri sabr micigiisu ahaad samir miigiis qofka loo gargaaro waa qof samr wa ana alfaraja dhibaatada oo la iska qaadaahana macalkarabi kurbo micigeeda ahatoo marka qofku faraj helayo kurbaa ka horeyday wa ana maca alcusri culayska micigiisana waxa ahaaday yusraan fudayd oo qofka culays haduu lasoo gudbo in fudayd ka dambea inuu ogaado we rawaahu xadii waa xadiitdka aa soossoo dhamaynay riwaayaddiisa araabicu xadiidkii afraad can anas waxaa laga wariyay radi allaahu canhu qaal innakum adinku latacmaluuna waxaad sameynaysaan acmaalan acmaal ayaa la imaanaysaan acmaashaasoo camallo acmaashaasoo hiya iyadu adaqu ka yar oo ka fudud fii acyunikum indhihina dhexdooda minashacari tinta ka yar oo maxnaa wax aada idinla liidato aa dhib aadanaba u arag كنا نعدها وحن كنت ريشر ني على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم وقت الرسول كوحن كنت ريشر من الموبقات الدنوبة وحلاكتة آه. ووحو الدنوبة هاد عير يري سنة سنة وقت الرسول كوحن نوحي سنة دنوبة وحلاكتة رواه البخاري وغالا الموبقات وعيري المهلكات والدنوبة وحلاكتة مركب معناها دنوبة aan yaryaraysanaynoo dhan waqtigii salafkii iyo asxaabtii waxaw katara u arkeen aabigan wxu le anas bin mali ilaa muraaqabadiiu ku jiraa oo ilaahay qalbiga ku hayaa waqtigii rasuulka halista dunuubta ahbanoo aheydydikua ada waaa l wradawaad an n maalitaabcintiu lydamaaam bar amis xadiikii shanaad oo baabkan ka waramaya can abi hureyrata waxaa laga wariya radia llahu canu عن النبي وحكوري صلى الله عليه وسلم إلهي رسول كيس قال إنه ير إن الله تعالى إلهي يغار وما سيرا أمه الناس وغيرة الله إلهي مصير كيس أن يأتي المرء روح إنه لي ما دوي ما حرم الله إلهي وحقور ريبي عليه قفك كركيس مصير سير وحا هذا قفك مثلا انت قيروضة مثلا أهل كيس انت قيروضة وحي حما كرابة آه marka ilaahay masayr saxahoo ficilkaasio qiiradaas maaha waxa loo tiirinayaa waxaweye waa manci ilaahay uu ka mancinayo dadkii fawaaxishta marka ilaahay raalli kama ahan w raalli kama ahan waana u ciqaabayaa qofkii waxaweye u geysta ku dhaca wuxuu ilaahay uka xarimay sida qofku uu uga masayro haddii ehelkiisu wuxun ay ku dhacaan oo waxaas uu uga reebo oo kale ilaahay uu uga reebayaa oo uu u ciqaabayaa qofkii قدى و خيلكره متفق <applause> عليه حديث البخاري ومسلمي والغيره مصائر كنا بفتح الغين الاخيره ايها تغيره واصلها اصل كده هو هي الانفهه يقفكي هو ديده وي يقفكي ديده وي انت سي عشر كان كسو كوين والله سبحانه وتعالى اعلم واحكم